مدحونا جمهوريه الصوماليلاند مدن احمد محمد محمود سيلانيو يوفتي بلاران وهوغامينيه ومدوين كو دنبيه سفر ay ugu kuurgalayaan xaaladda abaareed ee ka taagan dalka ku marayay qaar ka mid ah deegaanada bariga Soomaaliland ayaa maanta si balaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheed waxana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay safarkiisa ku weelinayeen gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda soo dhaweyn ka dib loo galbiyay hoolka gobolka halkaas oo madaxweynaha iyo waftidiisu kulan kula qaateen maamulka gobolka ka degmada iyo waliba guddida abaaraha waxana ugu horeynta halkaas hadallo soo dhaweyn ku qaabilay waftida gudoomiyaha gobolka Daadmadheed Farxaan Xasan Cabdi duqa degmada Oodweyne Cabdi Xakiin Nuur Muuse xubna ku hadlay guddida abaaraha ee heer go- waxa weeyaan ilaa hadda dhawaan xukuumadda iyo guddida heer qaran way dadaaleen oo wax badan bay soo gaarsiyeen raashin fiican waa la soo gaarsiyeen tii karaanka guddidan gobolkuna wixii wax weeyaan si daacad ah oo wax weyn hufan ayay u gaarsiisay laakiin wax weyn wali wax ee baahidii halkeegu bay taala hadana kii koowaad ee biyo laga soo saaro iyadoo hore loogu tijaabin jiray dawladdiidii ka horeysay markii ololaha soo dhawaado ceelal aan intifaac badan keenin laakiin xukuumadda garwadeenka ka tahay ay hirgelisay biyihii hamuunta badan iyo hamiga badan shacabka reer Oodweyne oo qabeen taas oo maanta wax badan ka tari doonta abaaraha ka jira gobolkan iyo gobollada barigaba uu magacaabay waxa ka jira gobolka madaxweyne abaaro ba'an iyo biyo la'aan baahsan oo waddankeena ay guud ahaan la qabaan waxa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaana ka xog waramay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Daadmadheed wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Ismaaciil Haaji Bandare wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani iyo waliba wasiirka caafimaadka Dr. Saleeban Ciise Axmed Xaqi waxa yidhi gudoomiyaha yidhi waxa weeyaan mar haddii ay cimiladu isbedeshay oo waqtigii cimiladu runtii adduunyada oo dhan ay iska bedeshay inagoo kaliya maahay waxaan oran lahaa inaynu si fiican dib u fadhiisanno aynu u eegno bal sidaynu haddana wax u qabsan karayna hadday iminka tani ina dhaafto haddii ilaahay nafta inagu simo sidaynu wax u qabsan karaynaa biidmillaahi alkariim sidee dhulka looga shaqaynayaa sidaynu ula jaanqaadaynaa cimiladaasi oo u yeelanaynaa difaac sameeyay ku salaysan haday qurbajooga tahay iyo haday tahay gobolada dalka oo dhan iyo degmooyinka oo dhan iyo masaajidyada oo dhan sidii maxaan ku lahaa loo taakuleen lahaa dadka ay abaartu ku habsatay waxa weeye abaartu dhibaatooyin badan bay keentaa gaajay keentaa nafaqo darrey keentaa biyo la'aan baa ku dhaca caafimaad darrey keentaa dad iyo dunyaba waxaynu doonaynaa inaynu xakamayno oo yarayno dhibaatooyinka abaartu la timaado inta ay leegihiin ilaahay uunbaa abaartana inaga dulqaadi kara wasiirka wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Bihi Cabdi oo halkaasi ku soo dhaweey oo halkaasi hadalka ku soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waftigan madaxweynuhu hoggaaminayay ujeeddada socdaalkiisu wuxuu ahaa sidii mas-uuliyiintii hore idiin sheegeen idinkuna aad dareenkeeda qabtaan in xaaladda abaarta ee gobollada dalka qaybo ka mid ah gaar ahaan intii badnayd ku dhacday in loo kuur galo xaaladda lagu jiraa abaarta guddidii abaarta ka waratay
waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida abaaraha ee heer qaran oo xil weynisa saaray oo wixii loo dhibana xafiday hawla ku daray iyo weliba war sugar inay ka helaan meesha wax u qaybanaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale kuwa gobollada oo maanta karin jirna ka mid yahay aad mareen guddidooda abaarta warbixintoodiina aad iyo aad baa looga mahadnaqayaa. Aanu in fact wixii laga hadli lahaa oo dhan waa laga hadlay. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu abaarta inaga jabiyo dalka. Waxaanu u maraynaa inaanu xogaal noqono dhibaatada dadka haysataa. Ilaahayna u barino in ilaahay naga dulqaado dhibaatada aan dalkayga xogaal noqono waxa ay marayaan iyo meesha ay marayaan iyo xaaladda haysataa. Annagu mar walba waxaanu diyaar u nahay dowlad ahaan in wax alla wixii aanu qaban karin aanu qabanno. Ilaahay inala qabto oo aan waxaanu dadku u qaban karin u qabanno. Dadweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaa idinkana aad baan ku mahadnaa si fiican noo soo dhoweyseen. Waxba kala hadhmayno dadka iyaga wixii aan u qaban karo iyo meesha aan wax ka qaban karin ka keeri karaba waanu ka keerinaa. Ilaahay waxaanu ka baryayna abaarta laga dulqaado. Aad iyo aad baan u mahadsantahay soo dhoweyntana aad baan ku mahadnaynaa. Ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ugu dambeyntii halkaasi ku wareejiyey guddida abaaraha ee heer gobol deeq ka kooban 100 booyadood oo biyo. Muuse Saleeban Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, magaalada Oodweyne.